way guursatay nin aan faray guursatay nin maxay Itoobiya lo bal idin guursato nin jecel aqoon hadaan guursanayna idinka shaqo kuma lihidin hadaan joogay shaqo kuma lihidin ma fahantay anu qabuurka u daay qabriyadiisa nacalad baa idin ku taalay saqajaamiyahayni wax maxay ahaay marxuumkaas afkiinan uraya ka dhigo qabrigiisa u nabadgeliya anaa idinka assalaamu calaykum subax wanaagsan maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin isu soo naqada buuxiisa leh waa anigoo ah walaalkiin maxamed abdiit ama maxamed buskut halka toos noogala socota waa channelkiina maxamed buskut official ama maqaaxideena baarayd afin haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horreysa na soo booqatay waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad sabskribe noo saartid kambaleelka furo rukuma channelka si aad u noqoto qof ugu horreyna daawado dadkii hore hadaa ka mid tahayna video like saaro like taka iloobin anta like ti ilowsha ku darteen video ga like sar into a free aadi aad ugu maasantii wax fikradaada ina comment iga noo qoray waa ku maasantii kuna soo dhawaada channel keena saaka video ga wuxuu u baahan yahay kafe wax yar anigu caafimaad qaba iyo anagu caafimaad qabna horta daas soo laabno alxamdulillah say alxamdulillah wax walba caafimaadka ka muhiimsan waxaan rabaa fiidiyogan inaan wax yar ka dhaho gabadha youtuberada walaashiin hodan online oo muuqaal ayaan dhaweyd ayadoo xaflad yar dhigatay iska damaashaadayso waddankii jirta iska faraxsan familkeeda wax u dhigeen muuqaalkii lagu karbaash oo si xun ayada iyo allah u naxariistee marxuumkii si xun loogu karbaash lagu aflagaadiyey ayadana ay ka xanaaqday ay kasoo jawaabtay okay muuqaalkaas kolley soo qaadan wayne si kulul bay ugu soo jawaabtay waxaan rabaa wixii tala ama fikrada soomaali awalba waana awrisa ka horreysa la yidhi wax maqli maayaane wixii fikradeeda inaa ka dhibto bal hodan oo zaid looga xanaajiyo bal ila daawad wax yar hodan jawaabteeda ahlu qabuurka u daay qabriyadiisa nacalad baa idinku taalay saqajaamiyahayni wax maxay ahaay marxuumkaas afkiinan uraya ka dhigo qabrigiisa u nabadgeliya anaa idinka jecele kow maydiin tahay haddii ay diin jecel idinka tahay ordo kuwa isqaawinaya kuwa nebiga caynaya kuwa waxa ay saas ugu xanaaqday waxay tahay muuqaal xaflad ay dhigatay oo way maqan tahay hadda waddankii aaday muddo dheer kadib asayd kadib afar bilood asaygii kadib murugo badan kadib garabkeeda ee weysay cidla ay naqatay dee waa dareemi kartiin xaaladeeda siday ku sugnayd xataa aysan wejigeeda soo dhigin youtube social media dhan qofka haddii laga dhinto macnaheed maahan in ayadu ay dhimatay qofka haddii murugo ay soo marto macnaheed maahan inuusan farxi karin waqtiga hadduu hal saacadda hadday hallaawdo waqtiga ma istaagay mugtu qofkii geeriyooday allah u naxariistee qabrigiisa allah u waasiciyo dee qofkii joogo adduunna farxadiisa wuu qaadan karaa haddaad maanta baxday oo familkaaga waalidkaaga ehelkaaga aad booqatay ay kusoo dhaweeyeen oo xaflad ay ku dhigeen oo la baashaalayo walaalyaal oo qaladka ku jira maxay tahay qofka in ay oyso hortiina soo fariisato maad rabteen waa sax muuqaalkaas hodan sida loogu bartay hodan waa qof wanaagsan gabdhaha sida sharafta leh sumcadda leh social media ku jiro asturan waaye muuqaalkaas runta rabbi aan ugu jecel way ciyaaraysay gabsaarka ka dhacay qoortaasa wax yar banaaneed yes waa cowr diiniyan wixii diinta qof loogu cimaamaday ma jirto waa cowro qoorta inay asturatay ahayd yes laakiin ilaa marxuumka tan shalay unbaa laga dhintee goormay saa u farxuusa ninka inuu ka dhinto way wallahi dadaa comment usoo qoray inuu ka dhinto way ku faraxsaneed dadaa comment ku aflagaadaynay marxuumkaas geeriyood ilaahay ka cabsado qofku walaalka hadduu qaldamo wax yar ka qaldamaan wax waa loo sheegi karaa laakiin laga daay aflagaadada ka tahay ordo kuwa isqaawinaya kuwa nebiga caynaya kuwa ilaahii abuure adduunkan keena caynaya kuwa biyaha isku shubaya kuwa idiin niikinaya ordo ayaga la hadla
النبات جليه ما حربتي مركه ورتيني انكو اوي انكو برورتو شلا يدين كلا لهير نين بي كوالات مناغ لغا دينتي اوغو هريسي هادان وحا ترى مدور باد الودي ما ايدينك الودي الو دردي دي كغا ديما ايدين كغا غالي هادان اوينيو والدكي با مانتا دخجوغا وهلبان هيستا شلا دان علو كو اويني مانتا والدان حبدكيسو كو اويان هيستا انت اسي كودانتا وحا اوهينتا كينايانا وا دريمي كرتي قف عاد نولل وداكتين او عرور يار يار اد ودشاي عرورتي اغون نقان ايان قفكي غرب كاغا اها ميشا قربا لا جوغي عرورتي وس يعني قفكي قربها واخ كودال ام با دريمي كرو يعني واخ ولب اسكو اهدين غرب يا داد ويسيد ما انت هل حبه عان اهدا او بهت دوغان ادن كدون كرين الا عرورتي اد كخيسد موغي غورغان او متي كرتيد قفكي جعلتنا اي ويسي وي مرغوني وعيشوني افر بلود يججم اساي وسارنا ما انت داي بعدي فاميل كيدي دادكي دا حقا شي داي كوكور ويسي كوكور فرحاد اي حشي ولا ليالو إلا افلايا دي ماي لاده اي مرحوم اي دي مرحوم كنت داي قفك دو سوشيال ميدي سو مال ميال لغو فكره مالي سوشيال ميدي دو سوغرو ويبكي شيكتن وحروحا تي شال ميالاكو وينيسا اللي هادي فرحدان waxa leen ninki goormay ilowday goormay beeshi war qofkaas waa inta Allah u naxariis qabriisa Allah u asay qolme inay isku soo xirto mugdi ooysay waalata tribteen war farxadada qaado yes qantoortu ka dhacay ana ma difaacay taas wasaarka qortu soo qaawnid looga ma baranin gabdha waxa jirta ayagoo niikinay qaawnada imaadaan hata aad ay la tahay laakiin qofku waxaan looga baranin hadii ku dhacaan tartii wax loogu sheega ma naqaan laakiin hadana imarku waxaan ku leeyahay sorry my sister waxba u joojin Soomaali ada aan u naqday qaladka anaga leh qofki aan u naqday bulshada asale waa walba ku tasho intaysan Allah siiyo faahanteen quruxdaas aad arkayse jirkaaga nimca nasiibad ku aragtaan bama haysataan maasha Allah dhaha saasa laba dhan lagu yahay koo markii ugu horeysay markii ugu dambeeyay waay naagaan shuubooyinka meeshan luqeydan ka cabaadaayo naayada mind your business ma faahanteen عملية إيشا دنيهنا راعدة فانتين ما ناكتي أقول رئيس الصومالية درع حيرتان هانو صدر عدو حيرتان ومحيرن حدا إسقاويو حدا إس أسترو أنا جي كربي جيجا ما يدين كقبر إلى جلاي نسو حال يدين ده هاي هذا محي إسكو سو قاوسي ما بإسقاونين بي قاونان حدا يتهاي كوا قاو ذا نوضة ذا صدق كاستيل سعوس عبينا يما hordo nagala tagalabo wajiilannimada nacalad ba idin ku taale oo nabad gali oo naga day horta ani special iga bedega youtuberada u soo hadhay horta hodan qofku farxi karaa walaalyaalo haduu hatta qalad ka dhaco qofka binaadamka muslimiina annay mugta qofka haduu qalad ka dhaco gabadha day isqaawiso gabadha day soo niikiso wiilka haduu wax sameey qof waa loo nasiixay diinta ma aha diin dagaan walaalay mihas sidan lagu lagaagama baran qof wanaagsan ay diintana ma ogolo yes laakin marxuum dhintay inshaallah ka wallahi commenting video was hada akhrisid ayada iska dhaaf ay qusayso qofki qalbi leh oo damir leh dhaw ka gubanaya marka waxaan kuleeyahay oodanay diin lagu caaynaayo oo lagu aflagaadeenay lagu wadwada hada aragtid bulshada saameyn ku leedahay adaa magac ku dhaxle Soomaalida qofki heer gaaro oo meel tago magac ku dhaxyeesho ee sumcad uu bay ku dhigaan laakin qof أو حب أهين ما أفلق هديان مركو عن كل هاي استجدوا القاض يوتيوب برد أو صهري إلهي قري جيجا إن بتجي هدانا هال قرن إذن كقبل وضد اللغية دك صعب عبادين أنا بين إذن شجع ويجورستي نين عم فري جورستي نين محي إتوبيا لو بل إذن جورستو نين جعل أقول هدان جورسنا إن إذن كشقك هم لهذين هدان جوجا شقك هم لهذين أبعنتين naagmi igumay soo nin wax kursado weyn hadaan ku rubo walaaladiisa buuxa hadaan ku rubo inaadiradiisa buuxa hadaan ku rubo ragga Soomaaliyeed oo dhana buuxa abaantay hadaan gurub durbo ku bilaabeyntay nin afar guursaday lugu Itoobiya aad moqtay dir dhabo qofka meesho ku soo ku dhashay ku soo barbaray tani uu jecel yahay waa inuu booqan kara familkiisa ay degan yihiin aniga Muqdisho ku dhashay Madiina oo ku barbaray waxbaan ku soo dhan adduunka uu jecel hadaan maanta baxayaan meesho ugu horeysan booqanayo waa hadii maashi toobi ay tahay oo yasi toobiyan am wax la shidaa Soomaaliya ka shidna maash nin aan faray guursatay leeyahay oo cududay u dhamaad soo ma guursan karto soo gabar ah nin muslimna soo ma guursan karto haday don't
dadkan ihi guumayso nin wax guursado wey hadaan guurabo walaaladiisa buuxa hadaan guurabo inaadeeradiisa buuxa hadaan guurabo ragga Soomaaliyeed oo dhana buuxa abaante hadaan guurabo ila aniga hodan idin la hadlay caawadaana diyaar leeyna lay meheriyo laakiin ana arbin abaante amaliyeesha na guumayso guur rabta ma yahay oo mise guurka ordayso hadaan Soomaaliye qofku ma farxi karo miya hadii laga dhinto ama hadii dib ku dhaco kadib ma farxi karo inu qolku jiro ooyo waasho birin dharka day dhigatay ku dhufato adinku baa jiidiidayo dhahaydi way waalantay way waalantay dibka alle ayaa wato murugada alle ayaa wato geerida alle ayaa keeno farxadda alle ayaa baxsho awlaad alle baxsho caafimaadka alle baxsho lixaadka alle baxsho wax walbo alle baxsho waqtiga ilaahay ugu talagalay ayay dhamaanayaan cid walba waa dhamaanay geerida khayr khalqi ilaahi sallallahu alayhi wasallam nabi maxamed meel uu ku geeriyooday oo ku dhintay yaa joogaya ilaahay baa idinku dhaariya yaa joogaya cid joogaysa male waa la kala horeeyaa un gabar laga dhintay oo xataa nin kadib guursatay oo xataa ma guursan oo faraxday oo ninkay rabto guursatay waa gabar yar ayada miya ugu horreysay qof laga dhintay oo gadaasheed farax hadiisa qofka nolosha wadaagteen caruurtaada hooyadood ama caruurtaada aabahood tii rabbi u imaato dee oo alle kaa jeclaado si walbood u jeceshah micnaheed adduunkaaga maa dhammaaday adduunkaaga maa gabagaboobay ma farxi kartid ma damaashaadi kartid ma qosli kartid ma safri kartid meel ma aadi kartid familkaaga ma booqan kartid xafladi ma lagu qaban karo waa naqaana afrika markii la tago qofku qurbaha ka yimid yacni madaxweyne camal loo soo dhaweeya dad aan waxba qabanin oo youtuber oo yacni tiktokera meelaha qaar markay tagaan zaid loo soo dhaweeya aragtay waa caadi qofka hadduu bulshada magac ku dhex yeesho inuu farxaan gaar ahaan waaba familkeedi waalidkeeda u tagtay walaalaheeda u tagtay hooyooyinkeeda u tagtay abtiyaasheeda u tagtay eediyaasheeda u tagtay edeeradeeda u tagtay asxaabteeda meeshay ku dhalatay qaraabadii ehelkii dadkii dhulkay taqiinay tagtay yurubti qolka lagu xirnaa oo caruurtii qofkii markaad guriga ku haysidna baxay oo soo shaqaynaya ama soo adeegaya ama dhinac walba ku garab taagnaay gaalaa dadka caruurta waa laga ilaaliyaa adna waa dhashay waa la ilaaliyaa oo gaalan waa laga ilaaliyaa ninkii ku garab taagnaa ama gabadhii ku garab taagnayd haddii tii rabbi u imaato muruga a soo martay afar bilood asay u saarnahay ise social media soo marin haddaysan bu waalaninoo qofka nasiib leeyahay qurbaha ma taqaaniin micnaheeda hal qof caruur ma hayn karo waa in caruurta kii qaangaar 18 ka yar guriga aadan uga tegi karin dukaanka hadda wax uga baatid herrig waa inaad guurtiin waa inaad soo wada kortiin dadkeeda haday dhex gashay caruurtii hooyadii aabihii dadkii ay ka hayaan ay farxday maantana asxaab aado xagga lagu casuumo xaflad loo dhigo soo dhaweynoo bibil ma farxi karo qofka waa laga dhintay game over me adduunkeeda dhammaaday waa waalanay qole isku xire qofka ugu horreeya oo caynaayo oo dhahayo way waalatay biryadee qol isku xirtana waa dadka hadda comity waxaa soo qoray waa shalay markay laheyd waxaan rabaa inaan maxaallaahay weligay ma iloowaay waa jeclaa wax walba ii qabtay qof bini aadama yacni intii la garab istaagi karo ii garab istaagay meel walba ay ka lahayd waxaad leedahay ninay ku waalatay ninay jeceshahay wadha weligeeda laiska dhiman jiray maxaa ninka saa ugu khafiiftay maanta hadday farxdayna goormay ba ilowday nin canfaray guursata baad soo dhejisay nin canfaray guursatay waana awrisa koreysaliin hodan adigana waxaan kuleeyay walaashay social media markaad caan ka naqatay ayaad ugu talagashay in qof walba uu ku aflagaadiyo ama wuxuu rab uu kaa sheego dad xanuunsanaa jiro dharka iska wato marka farxaddaada qaado waxbaha usoo jawaabin hawshaada iska wado waxay doonaan ha soo qoraan intaasa loo badbaadi karaa soomaali qofka ku caynaayo aflagaadadu kuu soo qoray muxuu raba mataqaanaa qof qalbiga ka jiran oo xanuunsan oo wasaq ku jiro waa wasaqaysiya waa dhiiqaysiya adiga sharafta lahay oo ka magac dheeray oo ka caansanay wuxuu rabaa inuu kusoo qabto dhiiqada isku geliyo la caytintid intaanay rabin un hadda inaad usoo jawaabtid oo soo xanaaqdid marka maxaa dadka caan aad ka dhex tahay sidee looga badbaadaa wixina waxa lagu dha canfar ma ane yahuuday guursatay hadii lagu dhaha
ما أيسن جعلان ما أيس... والله أريد قال لي شيء مرحوم قال واد مش يكر عد أفكي حتى كم صوب يحكر وبله توفيق مسقولك أرض يسوع حد عنينا نجعل الله بض إن دوغان كجعلها أنواع ما فهمتين واللي ما بيلوين به السجي بابا قلبي يقول كان سوي كيس أرك أنبو قلبي يقول نحيا به ونها هربيت كي يقول قرع ما ياه وأنت واسب كيسة عدد كيس دقي السنة ياه تير قار ما نين دمعة ورنا قدقو نضافة الدونك دتك عايتما كومنت يقول وحي أجعلي قف أسود جوابه هذا الكود أوجو أنت سير وانا كوه هنقول إله هاي فرحت كنولو فمل كه فرحت لقاده أولاد ده فرحت لقاده قف قدون تلا فرحي كرتا قف قدون تدو لقص الكرتا حفل ده دون تدو ليكن كرتا هو جورسن كرتا ولي بريرة سميسن كرتا فرحت أص وحول بس سميسن كرتا قبريرة تاني هأسو جواب هأوجو جين ور لجه سومالي شيخ أمال إيش يا مصطفى أنت صوفا ليستي ديسلايك لسارة وعدي جود ولا في لقاه دينا مركان أركي يعني قوان بام جارك واحد دون هالشيء كي عيتم الله فصار كي أمان الله فصار لكن waxaa ku jirtaa adiga hodanay oo ku wanaagsan tahay dadka 490 mucaaradka aan lahayn oo la jecel yahay ku jirtaa dadka aan cadawga lahayn labadii qof oo soo caaytanto iyo ku gubin ka aams khalas wabilaay toofiq wadanka farxad ku qaado fasaxa qaado vacation ka ku baashaal dalxiiska ku baashaal iyay ka qasin farxadada iyay ka jijibin qofada ogeyn meel uu joogo farxadada iyay ka jijibin ilaahay ka cabsad adinkana دك هذا ديبك كصوب حي أو فرحسن يا لقي تجيبين قف ولال جبصار كدو كدعو كبر ولال هدي صوني كسو ويل ولال هدو قلدمو قف هدو وحصو سمي ولال لوق أنت أوجش برايف هدو ولاله سانكو مو أنا أكسر مسلمين أنا هي أدادج أشوا كدم قدم قنيس ولاله واحد إسكده ده ضبلك إلا إنك قارمو إلو يسي قارمو يفرح يسي قارمو واحد يجي يسي قارمو كأي يسي ورنا جت كده فرحت القاضي باي باي وحدينيا إيه وقالت إسكيلا على أضاب قفوين مكت خلاص والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت أو بحياة ولونا قفك لأفلق ديني لعينا يهداد أركتت وقف برشيدا مقع كل حلة سمعت كل حلة دبسار كان صورتك على عي قرطة بلانت لغوما برانين عدي ويوانا أكسنتها إنا أستورت عورد هذا أوكي أنت صورتس لكن كوا قاونو نيكينا يو حاجرو اوغو ورتينا قيمة لذا كوا قاونو نيكينا يو لغا هذين عجرتو واي واي عادو دو عناقان كوا وكاد نعكرا والفرحة والباشالة والبودبودة مو اوغو خفتان هيا سال لوشي دو فرحة دي داد كيدي نحك الشي إنا يداد لذا إنا يوئهل لذا يفمي لذا واركا خفك قولكو كوحرناي وحيد ننو إلو استرأس كي يربو طن إبلايدي يتعسيدي وحيد نعايو طن دي لو بي وفرحة وكاد نعكرا مرك وانا اي واحد لو مشيك باي باي انت او بحي والسلام عليكم ورحمة الله.